السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتو وعنا وناسن داوديل waxaad ku soo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyay ee xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guudaan bariga dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Ramadaan Kariim meel walba aad joogtaan daawadayaal. Waa 19 February 2026 waa Khamiisa. Maxaa ugu waaweyn oo xilligan warbaahinta caalamka ay si aad ay u hadal hayaan iyo falanqeyn ay ku sameynayaan. waxaa soo dhawaaday sida ay warbaahinta ay hadalka u dhigayaan waqtiga uu Trump u doonayo in la duqeeyo dalkaas Iran. sidoo kale hadda waxaa soo baxaya warar muujinaya in Israel ay qayb ay ka noqon doonto duulaanka la doonayo in lagu qaado wadankaasi Iran. maxay Iran ay ugu diyaar garowday labada dhinac haddii duulaan ay ku qaadaan wadankaasi Iran? barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa maxay yihiin xarumaha rasmiga ah oo ay Mareykanka ay doonayaan in la weeraro marka ugu horeysa Iran sidee ay ugu diyaar garowday duulaanka ku soo fool leh ay dawladda Mareykanka ay ku soo qaadi doonto. qodobadaas ayaynu falanqeyn doonaa intaan barnaamijka aynu ku guda jirno. daawadayaal waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe aad inoo saartaan barteena YouTube, sidoo kalena gambalelka aad furataan si aad u heshaan xogaha iyo sidoo kale warbixinada aynu halkaan ka baahinayno. habeen haddii ay ku tahay habeen wanaagsan, maalin haddii ay ku tahayna maalin wanaagsan, afur wanaagsan dhammaantiin. soo dhawaada daawadayaal, waxaynu ku hormari doonaa diyaar garow aanan horey loo arag ayaa hadda waxa uu ka muuqanayaa dhammaan maraakiibtii dagaal, diyuuradihii dagaal iyo ciidankii Mareykanka ee la isugu keenay bariga dhexe. waxaa loo diyaar garoobayaa ayaa la yidhi haddiiba ay ku kala boodaan oo heshiis la saxiixan waayo Mareykanka iyo sidoo kale Iran in maalmaha soo socda ay dawladda Mareykanka ay duulaan ay ku qaadi doonto dalkaasi Iran. warbixinadii ugu dambeeyay haddii aynu fiirino, warbaahinta Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada Mareykanka ay ka heleen wargelin aqalka cad ee Mareykanka ka oo ku saabsan in diyaar garow heegan ay galaan. waxaana la tilmaamayaa in toddobaadkan dhammaadkiisa suurtagal ay tahay in la weeraro dawladda wadankaasi Iran. warbixin ay dusisay Israel ayaa muujisay ayaa la yiri xaaladda feejignaanta heerkeedu uu sareeyo ay Israel ay ku jirto. waxaa la filan karaa ayaa la yiri wax fool xun tallaabooyin military oo la qaadi karo saacad waliba ama maalmaha soo socda ama dhammaadka toddobaadkan, sida ay warbaahinta Israel ay hadalka u dhigtay. saraakiishan xogta dusay waxay shaaci ka qaadeen in Trump uu kulan gaar ah oo arrimahaas lagu taageerayo uu la qaatay talisada military. sidoo kale waxaa jirta in la taliyaashiisa iyo xulafadaba ay hal meel ay ka eegayaan ka oo duulaanka lagu qaadayo dalkaas Iran. shabakada NBC News ayaa soo xiganaysa mas'uuliyiin Mareykan ah iyo sidoo kale kuwa kale macluumaad furan helay kuwaas oo sheegaya in Pentagon-ka uu soo dirayo koox kale oo iyagu ciidamo hubeysan ah oo bariga dhexe imaan doonta. waxaa la tilmaamayaa sidoo kale in la soo kordhin doono maraakiibta dagaal ay dawladda Mareykanka ay keenayso dhinacan iyo bariga dhexe, nidaamyada heer difaac iyo sidoo kale gujisyada doomaha quusa. waxaa loo diyaar garoobayaa ayaa la yidhi suurtagalnimada duulaan military oo lagu qaado dawladda dalkaas Iran. mas-uuliyiinta Mareykanka ayaa sidoo kale waxay shaaci ka qaadeen inay filayaan in markabka Gerald Ford oo isagu ah kuwa qaada diyuuradaha dagaalka inuu soo gaari doono saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda bariga dhexe. waxaa sidoo kale jirta ayaa la yidhi in markabka isagu qaada madaxyada hubka nuclear-ka uu badda Mediterranean-ka uu soo gaari doono maalmaha soo socda. shabakada waxa ay leedahay maraakiibtan dagaal gaar ahaan markabkani Ford la yiraahdo waxa uu ku soo biiri doonaa markabka dagaal ee ugu weyn ee dawladda Mareykanka ay leedahay Abraham Lincoln iyo kuwa kale oo iyagu kuwa dagaalka ah kuwaas oo xambaara diyuuradaha dagaalka ah. waxaana ay isugu yimaadeen wadamada Khaliijka gaar ahaan saldhigyada dawladda Mareykanka ee wadamadaas ay ku leedahay. awoodaha difaac ee cirka ayaa la kordhiyay, sidoo kale nidaamka Patriot-ka la yiraahdo kor ayaa loo qaaday. xaaladda hadda waxay u muuqataa daawadayaal mid dawladda Mareykanka heegan ballaaran ba ay gelisay ciidankeedii siday ugu duuli lahaayeen dawladda wadankaasi Iran. CNN-ka waxa uu soo xiganayaa mas'uuliyiin kale oo sheegaysa in ciidamada cirka ee dalkaasi Mareykanka ay heleen ayaa la yiri diyuurado kale oo dagaal ah iyo sidoo kale kuwa shidaalka qaada kuwaas oo ka soo baxay saldhigyada Mareykanka oo ku leeyahay dalka Britain. waxaana ay yimaadeen ayaa la yiri saldhigyada ugu dhow ee bariga dhexe. waxay xoojinayaan ayaa la yiri maraakiibta dagaal ee hore ugu sugnay dhinaca bariga dhexe. warbixinada warbaahintu waxay leedahay waxaa suurtagal ah in markabka dagaal ee Gerald Ford uu maalmaha soo socda uu soo gaaro bariga dhexe. sidoo kale waxaa qayb ka diyuurado dagaal oo dheeraad ah oo iyaguna imaan doona bariga dhexe.
sidaas ay jirto shabakada CBS News waxa ay soo xiganaysaa mas-uuliyiin iyo sidoo kale kuwo kale oo laamaha ammaanka ah kuwaas oo Trump ku wargeliyay in ciidamadu diyaar u yihiin in ay fuliyaan weerar garaac ama duqeyn ah maalinta Sabtida ee soo socota balse jadwalkaasi la xadeeyay ilaa hadda ma ahan ayaa la leeyahay mid uu Trump uu qalinka uu ku dugay ama qaraarkiisa balse ciidamada ayaa waxa ay shacay ka qaadeen in diyaar garowgooda iyo weerar lagu qaado dalkaas Iran ay ku beegi karaan Sabtida soo socota mas-uuliyiintu waxa ay cadeeyeen in Pentagonka uu ka fiirsanaya ayaa la yiri ciidamo si ku meel gaar ah uga howlgalaya bariga dhexe waxaa la filayaa in weerarkaasi suurtagal ay noqon doonto in waqti waliba la qaado dhinaca barta Axios waxay soo xiganaysaa la taliyaha madaxweynaha dalka Mareykanka oo sheegaya in ay jirto 90% in howlgal military oo ka dhana dawladda wadanka Iran toddobaadyada soo socda inay dhici doonaan sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in la taliyaasha ku hareeraysan Trump dhammaantood ay hadda ay yihiin kuwo saxiixaya ama ogolaanaya in dagaalkaasi la galo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa isagu waxa uu muujinayaa ayaa yiri walaaca suurtagalnimada in heshiis ay wada gaari karaan Washington iyo sidoo kale Tehran balse maamulka Mareykanka ayaa waxa uu ku dhow yahay dagaal weyn uu ka qarxiyo bariga dhexe waxaana la tilmaamayaa inay suurtagal ahayn ama walaac laga muujiyay heshiis ay wada gaaraan dawladaha Mareykanka iyo sidoo kale dawladda wadankaasi Iran jaridada Wall Street Journal ayaa dhankeedu waxa ay soo xiganaysaa mas'uul ka tirsan ciidanka badda Mareykanka oo sheegaya in dawladda Mareykanka ilaa ay hadda 13 doomaha dagaalka ee bariga dhexe ay geysay si u taageeraan ayaa la yiri duulaanka rasmiga ay dhici doona wakaalada ama jaridada waxa ay soo xiganaysaa mas'uuliyiin kale oo Mareykan ah oo iyagu shaaca ka qaadaya in ay hadda toddobaadyada soo socda ciidamadooda diyaar u yihiin in garaac culus oo ebed aan la arag ay u geystaan dawladda wadankaasi Iran jaridada New York Times ayaa dhanka kale waxa ay soo xiganaysaa mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Trump iyo Pentagonka kuwaas oo sheegaya in dawladda Mareykanka ay awoodeedii difaac ay kordhisay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa January-dii la soo dhaafay waxa uu ku hanjabay in uu duqeyn doono dawladda wadankaasi Iran jaridada waxa ay soo xigatay sidoo kale mas'uuliyiin kale oo sheegaya in diyuuradda ama maraakiibta dagaal ee Gerald Ford ay toddobaadkan dhamaadkiisa u imaan doono bariga dhexe kaliya waxa la filayaa waa markabkan dagaal kadibna waxa ay gudagali doonaan ayaa la leeyahay ama suurtagal ah in duulaan ay ku qaadaan wadankaasi Iran New York Times ayaa iyaduna waxay soo xiganaysaa mas'uul militariga Mareykanka oo sheegaya in ciidamada hadda ay yihiin kuwo isku filan diyaarna u ah in duulaan ay ku qaadaan dalkaasi Iran mas'uuliyiinta amniga qaranka ee Mareykanka ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen in Trump ay ku wargeliyeen in howlgalkan hadda uu noqon doono mid isbedel loogu sameeyo hoggaanka dalkaasi Iran una guul ku soo dhamaan doono dhinaca kale Israel markii aynu fiirino cabsi ayaa taagan jaridada Macaarif waxa ay leedahay ciidamada Israel waxa ay galeen xaalad feejignaantii ugu sareysay oo muddo bil ah waxaana la tilmaamayaa inay u diyaar garoobayaan cabsi ay ka qabaan haddii ay dawladda Mareykanka ay duulaan ay ku qaado dalkaas Iran in Iran ay uga argudan doonto in Israel ay soo weerarto waxaa la filayaa ayaa la yiri inay isdhaafsadaan gantaalo Iran ah iyo sidoo kale Israel Bartawala ayaa soo xiganaysa saraakiil Israel oo iyagu sheegay in ciidamada Mareykanka hadda ay yihiin kuwo u diyaar garoobay dagaal sidoo kale waxa ay godoomin ay gelin doonaan wadankaas Iran kaliya waxa la sugayo waa qaraarka madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump tirada ciidamada Mareykanka ee diyaarka ah ayaa waxa la tilmaamay inay yihiin kuwo hadda ku filan duulaan in lagu qaado wadankaasi Iran bartan waxa ay soo xiganaysaa saraakiil Israel oo iyagu sheegaya in ay dawladda Mareykanka ay hadda ay ku sii siqayso ama ay u dhawaataba in ay weerarto dalkaasi Iran dhinaca kale ra'iisul wasaaraha Poland Donald Tusk ayaa maanta Khamiista waxa uu shaaca ka qaaday inuu ugu baaqayo dhammaan muwaadiniintoodii Polandeyska inay isaga soo baxaan wadankaasi Iran waxa uu ka digay inuu ku dhaco dagaalka suurtagalka inuu ka qarxo bariga dhexe saacado gudahooda waa inaad uga soo baxdaan ayuu yiri wadankaasi Iran sidoo kale waxa uu hadalkiisa inta uu ku daray waxaan idinka codsanayaa min fadlakum inaad ka soo baxdaan dalkaasi Iran oo aad tagtaan dalka idinkugu dhow maadaama duruuftu hadda idin saamaxeen ayuu yiri in dalkaasi aad ku sii sugnaataan dhammaan dhacdooyinkan waxa ay soo baxayaan iyadoo wada hadallada aan tooska ah u dhaxeeyay Mareykanka iyo Iran ee Geneva oo saacado socday in aanan mas'uuliyiinta Mareykanka ay sheegeen
in wax yar uun horumar laga gaaray balse ay jiraan qadiyado weli calaqan oo labada dowladood aysan weli si fiican ay ka wada hadlin. afhayeen hadasha aqalka cad ee Mareykanka Caroline Leavitt waxay shaaci ka qaaday in dowladda Mareykanka ay ka firayso Iran in ay bixiso tafaasiil dheeraada barnaamijkeedii nuclearka iyo sidoo kale qaabka loo wadi karo wada hadallada diblomaasiyadeed ay labada dhinac ay ku wada jiraan. wakaalada Reuters waxay soo xiganaysaa mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Mareykanka oo sheegaya in macluumaadkan ay noqdaan kuwo qoran maadaama xal looga gaarayo khilaafka Iran iyo sidoo kale dowladda Mareykanka u dhaxeeya. mas-uul kale waxa uu yiri Tehran waxay ogolaatay wada hadalladii Geneva iyadoo aysan jirin soo jeedimo qoran waxaana cabsi laga qabaa dhinaca Mareykanka in uu ku xadgudbo ayaa la leeyahay wada hadallada inta ay soconayaan inuu gadaal uu ka wareego. waxaa la filayaa wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio in Israel uu booqdo si uu la soo kulmo ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayna u wadaagaan dhacdooyinkii ugu dambeeyay iyo wada hadalladii ugu dambeeyay ay dowladaha Iran iyo sidoo kale Mareykanka ay wada yeesheen. sidaas ay jirto dayax gacmeedyada waxa ay soo qaadayaan in Iran ay dardar gelisay xarumaheedii nuclearka sidoo kale waxaa jirta warar soo baxaya oo muujinaya in Iran diyaar garow heegan ballaaran ay u gashay sidii ay isaga difaaci lahayd dowladda dalkaasi Mareykanka haddii duulaan ay ku qaado. dabadaawadayaal maxay idin la tahay dowladda dalkaasi Iran ma ku aadaa oo miska dhicin kartaa dalkaasi Mareykanka? aragtiyada qaybta hoose faalada community-ga ayaad igula wadaagi doontaa. waa hagaag soo dhawaada daawadayaal haddii aad hadda nagu soo biirtay fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube sidoo kalena gambaraalka aad furto si aad u hesho xogaha iyo warbixinada aynu halkaan ka baahinayno. tani kulanti dambe waa saaxiibkiina xasan abu soo diikay sidaa nabadgelyo. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.